sidii awl hore ahaan jirtay iyo sida hadday tahay isku mid maahan inta la keenay ciidamada amniga la joogaana nidaamkii horeeto iyo nidaamka hadday wadaan isku mid maahan maasha Allah waa bogaadinaynaa inay xor ay u sii wadaan maana inay gadaal u sii wadaan ma rabno nolosha aan ku jirno inaan ku jirna sii rabna marka hore dagaal xabado ilma dhadhalo wax naga dafaayaan amni fiican baa haysanaa nabadgelyo fiican baa haysanaa wiilal dhadhalo baa noo yimid oo noo shaqeeyaan habeenkii waqti saq dhacabaan hooyanaa alxamdulillah shukr alcaalamiin allah noo barakeeyo allah noo barakeeyo marka hore xaaladda ma fiicnayn waxaa jiray dhibaatooyin badan dhac badanaa jiray hadda laakiin alxamdulilah boqolkii boqol amnigeenna waa fiican yahay habeenkii xilligaa rabnaan gaarnaa ilaa saddex saac afar saac shan saac waa gaarnaa habeenkii awalna waxaan xiri jirnay laba saac hadda amnigeena aad iyo aad u wanaagsan yahay dhammankaana si dhumida oo miirsani oo wariyaa sheega nambar saleedka noo liiraay oo birigwaatee mobeelka naa laga qaatay oo hadda alxamdulilah ognahay nimankaasa umida ciidankan ilaahay keenay oo inoo fiican tahay maasha allah ognahay wax la dhacay oo jiri oo tuugada celiyeen waa kale ordayni wey haddaa maana miirsanata shan saacan baxnay afar saaci baran baxnay ha asalna laba saac baa lakale orda jari ina nabadgeli noo fiicnaa toosaan hoosha nool wado ammaanka saa nool usugo haa cusanaynaay waa hore carqalad waxaan ku jirnay oo tuugada waqti walba iska imaanayaan waqti uma gooneen xiladama marmar iska huyin jirnay dilkii iyo dhacii waxyaalaha far badan ayaana haysta laakiin hadda alxamdulilah isbeddel weyna aragnay waana uguma hadcelinaa ciidanka qaranka isbeddel xoog leh ama taqan aan dareemaynaa teeda kale waa hore tuuga way jirtay laakiin hadda alxamdulilah wax tuuga ma jiro meeshan waa seef amnigeedana waa waxwal waqti walbuna gaari kartaa ilaa waaga noo briyaan saa wacbaysanayno markaa shaqada xirno markii hore dhac iyo waxaa iska jiray iyo daraagis iyo howlaa iska jirtay hadda alxamdulilah waxaan dareemaynaa nabadaan dareemaynaa ciidamada hadda lagu soo siyaadiyay meesha si fiican ay wax u qabteen alxamdulilah waxaan dareemaynaa rajo fiicanaa dareemaynaa insha allah isbeddel wanaagsan markii hore waxaan xiri jirnay hal saac bar ilaa laba saac hadda ilaa waxaan gaarnaa shan saac afar saac